gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani shirweynaha labaad baa lagugu ansixiyey maanta, bal ka waran dareenkaaga, bal sideed u aragtaa codayntii ka dhacday shirweynaha maanta? bismillaahi raxmaan raxiim. CBA waan salaamayaa iyo saxafiga ila joogaba. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan maanta mar labaad ka mid noqdo hoggaanka xisbiga wadani. Mar labaad doorashadaydii doorasho aad u qiimo badan bay ahayd, iyadoo maanta rag iyo dumarba ii codeeyeen, iyadoo maanta aan ahay qof ku soo baxay tiro aad u badan. Farxad weyn bay ii tahay inaan mar labaad ka mid noqdo hoggaanka xisbiga wadani. Waanan u mahadcelinayaa dhammaan ergooyinka intii ii codaysay, intii iga aamustay iyo intii aan iiba codaynin. Intaba waan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waa guul wadani u soo korodhay mar labaad, markii labaad shirweynihii labaad ee xisbiga tobankii sano kadib inuu mar labaad inan kale ku daray hoggaankii xisbiga. Farxad weyn baana ii tahay. Waanan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbigayga. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa musharaxayga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay go-aankaad qaadatay waa go-aan masiiriya, waa go-aan qiimo badan, waa go-aan usoo gudbinaya dhammaan mas-uuliyiinta ama xubnaha xisbiga wadani meel kastoy joogaan go-aan qaadasho inay yeelan karaan. Go-aankuna uu ka dhasho qofka, laakiin aanay ka dhalan beel iyo reer aanu ka dhalan, laakiin go-aanka laftiisu uu ka soo baxo shaqsiga bini'aadamka. Aad baan idinku mahadcelinayaa CBA iyo saxafigiin. Milgo, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay hoggaanka shanta sano ee soo socda hogaamin doona xisbiga wadani. Xisbiga wadanina waxa uu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn Somaliland. Maxaad isleedahay xisbiga maadaama hoggaankiisa ka mid tahay, waad ku soo kordhin doontaa muddada aad ka mid tahay hoggaankiisa? Sida xaqiiqadu tahay, horta marka hore koowaad haween baan ahay. Waxa cidda codaysaa waa haween, cidda fartooda siisaa waa haween. Xisbiga marka la codaynayo, intaasoo dhanba waa guul usoo kordhaysa haweenkii Soomaaliland ama haweenkii xisbiga wadani baan idhaahdee. Marka xigta, waxaan insha allah rajaynayaa intii horeen soo hayay in ka badan inaan wax ku soo kordhiyo, aniga oo weliba dee aan hoggaanun ahaanaynin, laakiin hoggaan xil u daba socdo aan ahaan doono. Xilkaana noqon doono insha allah biidnillaahi kariim mid sideeda uga soo baxda. Milgo Maxamed Cilmi, deegaanka aad ka soo jeedo xisbiga wadani badidoodii way ka baxeen, iyaga laftooda maxaad isleedahay, waad kala kulmi doontaa? Horta waa su-aal muhiima. Deegaanka aan ka soo jeeda waa deegaan ballaaran, waa deegaan sharafta iyo karaamada Ilaahay siiyey. Aan ugu mahadcelinayaa Ilaahay. Kolleyna xisbi waa la galaa, waa laga baxaa. Xisbiyadu kolley dadku way isweydaartaan, wax weyn maaha. Inta ka baxday in ka badan ayaa soo weydaaranaysa, iyadoo aanay wax badan oo ka baxayba aanay jirin. Because madasha laga hadlayey ee maalintii dhowta shirka jaraa'id lagu qabtay, afar xubnood ayaa ka mid ahaa ama erga aan idhaahda ama xubnihii xilalka ka hayay kana hayn jiray xisbiga wadani. Afar xubnood oo keliya ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa inamo tolkaya, laakiin xisbiga u cid oo kale musharaxiintii ka sharaxnayd ka mid ah oo aan wadaniba ahayn. Dad badan oo waxa fadhiyey kamaradda lama wada tusin kamaradda, waad ogtihiin. Dad badan oo waxa fadhiyey loo yeeray, la yidhi halkan soo fadhiista, si aan ka mid ahayn xisbiga wadani. Xisbiga madani cidda ka mid ahayd waa afar xubnood oo keliya. In ka baxday in xisbiya kale ka timi ayay ahaayeen. Waxaad leedahay dadkii ka baxay xisbiga wadani badidooduba may ahayne dad xisbiya kale kaga soo kala hayaamay bay ahaayeen. Taa maxaa lagu xaqiijin karaa? Waxaa lagu xaqiijinayaa anigu 10 sanadood baan xisbiga wadani ka mid ahaa. Beeshaydana aniga cid iiga aqoon badani ma jirto. Inta ka mid ah xisbiga iyo inta aan ka mid ahayna si weyn baan u aqaanaa. Qof maanta xisbiga ku soo biirtay oo dadkii aan kala garanayn mayhi. Talabaadee waaba dad beeshaydii seenan u garanayn markaa. Aad baan u garanayaa. Waxaanay ahaayeen dad aan xisbiya ku jirin, dad xisbiya kale ka yimi. Annaga marka la qiyaaso dadkii ka hadlayay, waxaa ugu horreeyay gudoomiyihii gobolka Maroodi Jeex. Waxaa ku xigay inaan ahaa xogayii degmada Axmed Dhagax. Waxaa ka mid ahaa inaan kaloo xisbiga xubin ka ahaa laakiin xil aan ka haynin, iyo inaan kaloo isneed gudoomiyaha gobolka Hawd Mar ahaa laakiin imaka aan xil ka haynin xisbiga. Afartaa qof bay ahaayeen oo keliya. Ugu dambeyn, siyaasadda aad ku waajahayso deegaanka aad ka tirsan tahay, maadaama cod lagaa doonayo gudoomiye, bal maxaad ku waajahaysaa? Kolley xisbiga dee adigaa yidhi xisbiga beesha intii u badnayd way ka baxday, laakiin xisbiga beesha intii u badnayd way joogtaa, waanay ka qayb qaadanaysaa. Anigana waji qurux badan oo qiimo leh ayaan insha allah kaga qayb qaadan doonaa siyaasadda xisbiga. Aad baad mahadsanid. Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland.
haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 ama xidig 2 2 4 tayo waa telesom.